arayasu ban dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna idiin soo gaarayo. Halkani waa r t n, qeybaha aad daawateen hordhacooda ayaan haatan faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa haddii eebba uraali ka noqdo. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay soo qaban qaabisay sida muuqata munaasabad si heersan loo soo agaasimay oo ujeeddada ugu weyn ee laga lahaay ahayd weynaynta iyo xuska sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidamada milatariga. Munaasabaddan oo ka dhacday xarunta guud ee taliska ciidamada waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay golayaasha dabcan xukuumadda iyo baarlamaanka, saraakiil ka socotay saraakiisha ciidamada milatariga, booliiska, nabadsugidda, asluubta iyo xubno kale, guddoomiyaasha gobollada qaarkood iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay kasoo qaybgalka munaasabadda. Dhammaantoodna waxay dareenka farxadeed la qaybsanayeen guud ahaan ciidamada milatariga Somaliland oo ay u ahayd dharaaro farxadeed iyo maalin ciid marka loo eego in ay 82 gu-jirsadeen. Wafuud ka socotay dowladaha Ethoobiya iyo sidoo kale dabca Jabuuti ayaa qayb ka ahaa saraakiisha dibadda ka socotay ee Hargeysa u tagay ka qaybgalka xuska sanad guurada 82aad ee ciidamada milatariga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa dabcan halkaasi hadal kooban ka jeediyey oo u badnaa dardaaran, hambalyo iyo sidoo kale bogaadin guud ahaan ciidamada, si gaara taliska ciidanka milatariga. Madaxweynaha Somaliland oo khudbadiisu ay dheereed waxaynu kasoo qaadanay qeyb ka mid ah khudbadda uu halkaasi ka jeediyey oo si gaara uga hadlayo ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay ciidamada u taagan yihiin marka laga hadlayo shuruucda u taala Somaliland, gaar ahaan xeerarka iyo sidoo kale qawaaniinta ciidamada, habdhaqanka ciidamada, daryeelka shacabka iyo ilaalinta shuruucda kala duwan ee Somaliland u taala oo ay ugu horeyso difaaca sida uu sheegay xuduudaha. Madaxweyne Muuse Biixi oo si kooban arrinta tan uga hadlaya waxa uu yidhi: ajaabadka ciidanka qaranku waa laba, iyo ciidamada qaranka oo dhan waa kow. Waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Soomaaliland xuduudiisa wixii kasoo xadgudbaya ee gardarro iyo cadow. Laba, waa in muwaadinka Soomaaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Soomaaliland ka joogo. Labada waajib oo ciidamada kala duwan ee qaranku guteen shardi baa ku xidhan. Waxay fulin karaan waajibaadka iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go-aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay, iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya distoorka iyo shuruucda dalka, kana amar qaadanaya xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay. Shardigaasi ku fulayaan maaha mid ayagu iska wataan, taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga distoorka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahay. Waa sababta adduunka oo dhammi madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Marka waxaa isku xidhan awooddooda ay ku ilaalinayaan dalka nabadiisa iyo difaaca qarankaba, iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golayaasha la doortay. Taana way fuliyeen oo si buuxda amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan, waana ku mahadsan yihiin qarankuna weydiin ogi. Halkaa waxaa kasoo baxaya qodob kale: haddii ciidankii qaranka loo dhiibay awooddii nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba, hadduu yahay tiir dhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay, waxaa la yidhi ciidankii qaranku ah ka amar qaato oo ha raaco awoodda fulineed marku fulinayo golaasha lasoo doortay madaxtooyada iyo golaasha cidijinta. Maxay awooddu ku soo noqotay? Miyay ku soo noqotay? Dadkii wax dooranaya shacabka, xisbiyada iyo golayaasha doorashada iyo sida loo soo xulaayo qofka la soo dooranayo ee dimuqraadiyadu ina siisay, ee qof waliba fartiisu madaxweyne, suldaan, professor iyo ka geela raaca iyo ka badka kalumaysta iyo ka beerta qodaraya aynu u simannahay. Waajibka fuulay shacabigii wax dooranayay iyo xisbiyadii doorashada abaabulayay ee ku waajib waxa weeye in ay keenaan golayaasha dalka looga taliyo ee qaran ahaan loo soo doorto
يكوالا دورتو اي دقما اهالو دورتو لاباد واحد اي دورشا قادي شعبك يحسبية دا حولا بامولا اي اي سارتاي ان اي سو دورتان اي فقارياشا سرقنا خلوكو تريا كيران داد حلقا قادي كرا اقوتي دلا او مامولي كرا هادي تاسدعي ويدو وشعبك سقال داد ديمقراطية دلو فايديستو oo ay soo saaraan dad aan xilka aqoon ama aan gudan karin walaalayaal waxa way naga qaldamaya waxay naga xumaanaya waxay naga xumaanaya macnihii dimuqraadiyadda iyo dawladdii wanaagsanayd ee doorayney iyo dawladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranaya haday noqon waayeen dad aqoon taale wax weyn bay naga qaldamaya marka taas waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yiri hal wada tashado oo shati sanaba dadku cidda ha doortay ha xusuusnaado cod bixiye kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliland inuu mas'uuliyadda asaga saaran tahay oo codkiisu saameynayo xukunka jananaada iyo ka wasiirada iyo ka gudoomiyasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka waxaa soo waxaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dabcan munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada militaryga Soomaaliland isagoo ka dhawaajiyay in ciidamadu ay muhiim u yihiin qaranimada iyo sidoo kale ilaalinta amniga guud ee dabcan markaas maamul jiraayay uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dabcan shacabka waxa uu ku booriyay in awoodda ugu sarreysa ayagu leeyihiin isagoo tilmaamay in golayaasha dowladeed ama ciidamada militaryga iyo sidoo kale booliska iyo dhammaan laamaha amaanku ay ka qayb qaataan golayaashi ayagu soo doorteen taas darteedna cadeynayso in wixii dabcan ayagu doorteen dib haddana ayagu ugu soo noqonaysa awooddii ugu weynayd markii dhinacaas laga yimaado sanad guurada ciidamada militaryga Soomaaliland magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland loogu sameeyay dhinaca kale aqalka madaxtooyada Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu kulan dabcan kula qaatay saraakiil kala duwan oo ka socotay wadamada Ethiopia iyo sidoo kale dalka Djibouti kuwaasoo la sheegay inay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka guud ee Soomaaliland iyo sidoo kale Djibouti iyo xadka u dhexeeya dabcan wadanka Ethiopia saraakiishan oo aqalka madaxtooyada kula kulmay Muuse Biixi Cabdi ayaa dabcan waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo dabcan si guudna looga wada hadlo ammaanka guud iyo xadka u dhexeeya Soomaaliland Djibouti iyo sidoo kale Ethiopia oo dabcan meelo kala duwan ku ah daris Soomaaliland ayaa dabcan waxa la og yahay inta badan ciidamada militaryga booliska iyo sidoo kale sirdoonkuba inta bar guud loogu siiyo wadanka Ethiopia iyadoo dhowaan ay soo qalinjabiyeen dafcad lagu tilmaamay inay qayb muhiima ka qaadan doono saraakiil iyo saraakiil ku xogeen isugu jirta wadanka Ethiopia halkaas oo in muddo ah tobabar ku dhawaad ilaa iyo 4 sano uga socday dhinaca kale wadanka Djibouti ayaa waxa dabcan la tilmaamay inuu qayb lahaad ka qaato tobabarida iyo sidoo kale hagida maamulka guud ee ciidamada Soomaaliland dabcan waana dabcan inta guud ee la og yahay wadamada sida gaarka ah Soomaaliland uga taageera militaryga iyo sidoo kale tababarada kala duwan ay siinayaan ciidamada Soomaaliland taliyashan ayaa ugu dambeyntii dabcan waxaa la sheegay inay la isku afgartay iyagii iyo madaxtooyada Soomaaliland sidii la isugu kaashan lahaa ammaanka guud ee u dhexeeya xadka iyo sidoo kale in laga hortagi lahaa waxyaabaha carqaladeyn kara iyadoo si gaar ah loogu sheegay in looga wada hadlay in la iska kaashan lahaa sidii wadamadan dabcan aysan usoo dhexgeli lahayn kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya